كحد كبد عقتر يمد هيدا يسير جسر ريكور كده يدا نقطة كحد أقوبة ذا إسبانيا شيء كوجول إستوريال كودن كإسبان كدي مركي كوجول إسين كوب كذي صدنا شنادي تاريخ ذي السبت ذي هراء وأنا هوريال صان أولين كرا قصنا ذا كحد بقرت يدا إيكو قادن إسم ملايين دولار sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska AS ee dalka Spain majruliis ay ku qoreen xidiga lacageed oo koox walba eesho marka la eego sida ay u kala sareeyaan horyaalka wadanka Spain barse arintu waxay la xiriirtaa qaybsiga dakhliga ka soo xarooda baahinta telefishinada wargeysku wuxuu tilmaamay in dakhliga ka soo xarooda xuquuqda baahinta telefishinada oo lagu qiyaasi ilaa 1.7 bilyan oo dollar loo qaybin doono si siman 20 kooxood ee ka qayb galay horyaalka Spain 100% lacagtaasi waxa loo qoodeen doonaa mashruucyada bulshada ee naadiyada shay 100% soo hartay waxa loo qiimeyn doonaa si waafaqsan kala sareynta kooxa markuu dhamaado xilli ciyaareedka halyeyga wuxuu helayaa 17% lacagtaasi waa Real Madrid marka loo eego xisaabtan wargeyska Spanishka Real Madrid ayaa waxay heli doontaa 64 milyan oo dollar kadib markay ku guuleysan horyaalka wadanka Spain maalinta ugu dambeysa sidoo kale Real iyo UEFA Champions League wargeysku wuxuu tilmaamay in isha labaad ee dhaqaalaha Real kadib ku guuleysiga horyaalka Spain uu yahay abaalmarinada xiriirka kubadda cagta Yurub iyo UEFA ee qaybiyaan kooxaha ka qaybgalaya tartanka UEFA Champions League UEFA ayaa 15% wadarta guud ee abaalmarinada oo lagu qiyaasay 2.5 bilyan oo dollar u qoodaysay kooxaha ka qaybgalaya tartanka iyadoo la eego qiimaha ganacsi ee tartan kasta oo maxalli ah waxaana kooxuhu ay wadaagayaan ilaa 35 milyan oo dollar marka la eego xisaabtan wargeyska ee suuxu leeyahay Real Madrid waxay heli doontaa ku dhawaad 14 milyan oo dollar oo lacagta Champions League ah. Wargeysku wuxuu tilmaamay in kooxda boqortooyada laga yaabay inay hesho lacag dhan 80 milyan oo dollar taa ugu mahadcelinayaan ku guuleysigooda horyaalka wadanka Spain. Real ayaa xaqiijisay hanashada horyaalka kadib markii 4 gool iyo bare ku garaaceen Espanyol sabtidii hore. Iyadoo 4 wareeg uu ka harsan yahay horyaalka, waxaana dhibac ahaan 18 dhibcood ay leeyihiin waxay 15 dhibcood ay ka sarreeyaan Barcelona oo kaalinta labaad ku jirta. Kani waa horyaalkii saddexaad ee kooxda ku qaado 6 xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay, waana horyaalkii ugu dambeeyay Real ay ku guuleysan xilli ciyaareedkan 2019-2020. Tobar Carlo Ancelotti ayaa noqday tobarihii ugu horeeyay ee ku guuleysta 5 horyaal oo waaweyn oo kala ah Spain, Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska. Kaptanka Brazil ahna daafaca rugu cadaaga ee Marcelo ayaa dabaaldegaya rekord wuxuu Real la qaaday koobkiisii 24aad isagoo ka sarmaray halyeyga Ginto wuxuu noqday ciyaariyankii ugu taajka badnaa kooxda ka oo taariikhda 102 sano ka soo wareegtay